لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت والله يتبنك أكتوبر لابا كوني الله باتن ومالنتي عالن كينا عالن كجمهورية فدرال كالصوماليا عالن كأمد الصوماليا وحكا سوريك تيمو مالنتي عالن كان لنقشة دي لحدن اللي حسنو مالنتي هاس والله أمنا حريسته هالقمة محمد عوالي ليبان ونقشة دي عالن كون سغال بغول أفري كنتوكي عالن كينا وحولي تاريخ sida dadkeena iyo dalkeenaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo ku qurux badan bay u soo martay umadeena waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhigeena maxamed abdullah xalane allah u naxariistay wuxuu ahaa geesi soomaaliyeed oo qadarta rabbi ka soo u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadaw gacantii gala ka ilaalinayo dhigaas iyo dhiga kale oo fara badan oo geesiyaal soomaaliyeed qaar la yaqaan iyo qaaran la aqooninba ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenna iyo sharafteennii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah bishii September 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo maalintaas in ka badan 185 dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluuga kama taagneyn lamana ogoleyn in laga taago calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabadiidka ah ayaa meel walba ka babanayay dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeenna suubanaa waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga maantana laga taago calanka oo ka dulbabanayo degmooyin iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna ganacsigeenna gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo waxaan leeyahay sanadguurada 66 ee maalintii calanka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh